kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka codka barbaarta oo si toos ah idinka imaanaya xarunta dhexe ee fogaal araga STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi barnaamijka codka barbaarta oo haadahan oo kale aad si toos ah uga daawataan STN ayaa waxaan idinku soo gudbinaa qodobo aad u xiiso badan annagoona soo qaadanaa qodobada aynu isleenahay waxay taabanayaan guud ahaanba dhalinyarada soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalkaba ku sugan sidoo kale waxaan istuudiyaha ku marti qaadnaa qaar ka mid ah dhalinyarada soomaaliyeed oo doonaya inay la wadaagaan barbaarta kale fikradahooda wanaagsan ee ku aadan arrimaha wacyigelinta iyo arrimo kale haddaba maanta waxaan barnaamijka guud ahaanba diiradda ku saari doonaa tahriibka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dhalinyarada soomaaliyeed iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen muuqaalo ku baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan waxaana muuqaaladan laga dheehan karay dhalinyaro aad u daayar oo soomaaliyeed oo muddo sannado ah ku xabisan gudaha waddanka Liibiya isla markaana laga doonayo dhaqaale aad u fara badan waxaana waalidiinta dhalinyaradan ay yihiin kuwo nolol maalmeedka caadiga ah aan haysan waxaana haatan muuqata in muuqaaladaasi baahaya ay qaarkood yihiin kuwo argagax ku abuuray guud ahaanba ummadda soomaaliyeed waxaa caadi ka noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan sida Facebook iyo Twitterka muuqaalada waalidiin soomaaliyeed oo aad u ooynaya iyadoona aad dareemayso in waalidiintaasi ay yihiin kuwo dhibaato aad u xoogan dareemaya maadaama ubadkoodii ay la soo hadlayaan isla markaana ay u sheegayaan haddii aan laga bixin lacagaha loo haysto in halkaasi lagu dilayo haddaba waxaa istuudiyaha marti noogu ah Ibraahim Maxamed Xasan Ibraahim Namanga oo ka mid ah daawadayaasha muuqbaahiyaha STN gaar ahaan barnaamijkan codka barbaarta sidoo kale Ibraahim waxa uu ka mid yahay daawadayaasha iyo dhageystayaasha warbaahinta Star isagoona maanta jeclaystay in istuudiyaha uu noogu soo booqdo isla markaana uu ka hadlo arrimihii ugu dambeeyey dhinaca tahriibka ee soo kordhay Ibraahim ku soo dhawow barnaamijka marka ugu horeysa waxaan kaga mahadcelinaynaa sida barnaamijka aad inooga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho shukran waan kaaga mahadnaqaya waana ku dhawaahay mahadsaned walaal waa tahay barnaamijka waxaan uga hadlaynaa marka ugu horeysa dhibaatooyinka soo kordhay baryahan ee baraha bulshada markaad fiiriso dhalinyarada soomaaliyeed oo la qaraacayo aad u ooynaya qaarkood jirkooda qaybo ka mid a lala baxay isla markaana gudaha waddanka Liibiya ku sugan muuqaaladaas waxaad ka mid ahayd dhalinyarada soomaaliyeed markaad fiiriso dhinaca baraha bulshada aadka uga hadlayay iyo xanuunka ay dabcan dareemayaan bulshada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan bal xaaladahaas iyo wararkii ugu dambeeyey haddaad eegto runtii horta waa maaragtay arrin xanuun badan markaad daawatid arrimahaas oo kale oo dhalinyaro soomaaliyeed gabdho iyo wiilal oo isku dhex jiraan oo halka in laga kaxeeyo oo maskaxa laga qalday oo maaragtay free baa laidinku geynayaa dalkii Liibiya laidin geynayaa kadib halkaasaa kasii baxaysaan la dhaho la qaldo oo haddana markii xagga la geeyo jirdilkii iyo maaragtay gaajo oo maaragtay usii dheer oo maaragtay aad iyo aad maaragtay loo garaaco runtii wallaahi waa arrin aad u xanuun badan walaal marka markaad eegtid runtii maaragtay dhanka maaragtay media maaragtay runtii qofkii damir bini aadima ku jirto ama maaragtay qof halkiisa ka dhaqanayo runtii aad buu ugu xanuunsanaya marka runtii waa arrin aad u murugo badan aniga aan kala kulmay markaan daawaday maaragtay qudhaydu waxaa muuqataa in dhalinyarada marka ay hadlayaan oo kale in dhibaatooyin fara badan ay ka muuqdaan markaan ka bilowno dhinaca dalka maxaa keenaya in qofka aad is leedahay markaas uu tahriibo uu naftadiisa halistas geliyo runtii horta dhalinyarada oo hadda tahriibayaan kuwa hadda aniga naga sii yar wey aniga hadda waxaan ahay dad maaragtay dhalinyaro ah kuwa aniga naga sii yar 15 jir ah 18 jir 19 jir 20 jir ilaa 30 jir wey marka waxaa keenaya shaqo la-aan dalkeena ka jirto dowla la-aan dalkeena ka jirto dhalinyaradii maaragtay cid daryeelaysaan aanaysan jirin ilaahay ka soo go oo arkayaan dhalinyaro kale oo halkan ka tagay oo tahriibay oo ilaahay maaragtay ama bixiyey maaragtay inaad ku tageen Yurub oo meelaha sawiro intay kasoo galaan anoo hadda Ibraahim ah oo maaragtay marka xagga aan tago oo aan tahriibo oo sawirooyin aan kusoo diro oo nicmad aan kusuganahay oo aragtid adigana kulley qof bin aadan tahay damiir ayaa kuu jiro marka adigana maaragtay taariikhda dunida qof kasta yacni haddii maaragtay qof saaxiibkaada wuxuu gaaray ama weel aad garan jirtay wuxuu gaaray adigana waxaa ku fikiraysaa inaad gaartid
marka dhalinyarada horta marka ugu horeyso waxyaabaha ku kala faa'iiday arrimahaas ka mid ah shaqo la'aantii dalka ku haysay dhibaatadii daraaddeed markay arkaan hadda wiil haddana maaragtay ka mid ah ibraahim ka mid ah oo yurub tagay oo sawirooyin soo galo oo haddana habeen maalima soo baxdaan ma naftay soo bimaysaan waxaan waa baqti nasiib adduunkan dhimashii noola weyn leeyahay oo saas ku baxayaan horta dhibka arrimahaas keena dhalinyarada dalka ka tahriibaan oo dalkooda ka tagaan dhibkaasa u soo baa walaal. Marka markaad fiiriso Ibrahim dhalinyaradaad ka mid tahay waad shaqaysaa ma kuu muuqataa shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada ay ka cabanayaan inay jirto mise ma jirtaa shaqooyin ay dhalinyarada qaban karaan laakiin dhibaatooyin kala duwan ayagoo u diidan? Horta dalkeenii Soomaaliyeed shaqo horta maaragtay oo hadda aniga aan ku sheegi karo oo maanta dhalinyarada ay ku dagi karaan malahan maxay lay waa shaqo iska yar wax naftooda maaragtay ay markaas maaragtay ku maaweelin karaan laakiin shaqo oo dhalinyaradu waxay rabaan inay gursadaan inay reer yeeshtaan in maaragtay ubad helaan ay ka fikirayaan oo dalkoodii maamooyinkoodii iyo hooyooyinkoodii maaragtay aabbayoonkoodii inay wax u qabtaan ay ka fikirayaan marka shaqooyinka iska waa shaqo isku normaalmaada oo ma iska yar wey soomaalideena kulley waa taqaanaa kulley laguma sheegaayo in wariyaa tahay in badan saxaafada ku jiray dhalinyaradana maaragtay ma rabaan qof hadda shaqo maqaaxidii laga siiyo oo leh maqaaxid maan ka shaqeyn karaa aniga tukaan baa shaqo laga siiyey tukaan maan ka shaqeyn karaa shaqada ayama qalanto oo shaqadan maaragtay waxaas oo kale aniga maaragtay maanta waxa maaragtay nafteydii ama aan maaragtay cid ku biili karo hooyo aab wax ugu qaban kara maahan waa wax mishaarkood aad u yar marka dhalinyarada horta maaragtay shaqo la'aan dalka ugu jira walaal shaqo la'aan dalka jirta laakiin dhalinyaradeenu ma rabaan in shaqo yar ay qabtaan waxaa ka mid ah muqaxidooyinka maaragtay inay ka dhex shaqeeyaan ma rabaan marka shaqooyinka yar aniga maaragtay dalka shaqo ugu jirta laakiin in wax kasta sabar bay u baahan tahay in la sabro oo shaqada yar aad shaqeynaysa inaad ku sabartid wixii maaragtay adiga ku sabartid ilaahayna kuu barakeynaa qof sabray ayaa sadlow ilaahay marka dhalinyarada waxyaabaha isweydiin karaan waxaa ka mid ah Ibrahim hadda dhalinyarada wuxuu ka wacyigelinayaa inay tahriibka ka haraan iyo waxyaaba lamid ah adiga dabcan Nairobi aad joogtaa noloshaada maxaad ku maareysaa qaab nolol maalmeedkaada oo kale maxaad ka shaqeysaa waxyaabaha aad ka shaqeysa se dhalinyarada asxaabtaada ma ugu baaqda inay kala shaqeeyaan? Runteen aad baan ugu baaqaa laakiin ani hadda waxaan ka shaqeeyaa kolley waa maqaaxidaan ka shaqeystaa anoo maqaaxid ka shaqeynaay dadka in badan waxay dhahaan Ibrahim adoo maaragtay Ibrahim maaragtay magacaada saas ah oo Ibrahim maanga aad tahay runtii inaad maad maqaaxid ka shaqeysid xishmadaada ma ahan iyo arrimahaas oo kale yacni dad badan oo dhalinyaro fara badan oo igu baarujis ilaa hadda way jiraan marka aniga laakiin dheg jalaq uma siiyo sababtoo danteydaan garanayaa haddaan maaragtay aniga oo waxaan kama shaqeyn haddaan dhaho xoola taga keenaya miyaan xoolada miyaan dhacaya badda miyaan isku tuuraya nafteyda miyaan haligaya marka arrimahaas oo kale way jiraan oo dad dhalinyaro igu baarujiyaan oo anigana in badan waxaan dhaaniyo shaqadaan aan ku sabarno shaqadaan aan ku sabarno shaqadaan oo kale ka shaqeyso hataa waardii inaad noqotid ceeb ma ahan waa shaqo madaxweynaha dalkan Kenya oo hadda maaragtay xilka ka degay Kibaki mar maaragtay khudbad jeedanaya wuxuu yiri dalka Kenya dhalinyarada shaqo ma haystaan shaqo la'aan ay ka cabanayaan waxay barteen degree haystaan dhamaantood maaragtay waa jaamiicin marka mudane madaxweyne marka arrimahaas ka walaal lahay kaasina kaasi uu dhahay jawaabtu bixitaasa ka mid ahayd kaasina kaasi haddaa akhristay macnaheeda maahan uu yiri inaad xafiis fadhiisatid ha inaad waxaad haysatid inaad ku shaqaysatid inaad barabaraha maaragtay xataa digaagta aad wareejisid sida maaragtay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya oo qudhiisba uu sheegay waxaan ka shaqeyn jiray uu yiri digaagta iibin jiray taksiilaasha wadada markii traffic jam uu jiro waan ka iibin jiray uu yiri digaagta haddana maaragtay social media kulley waa aragtayna umalaynaya haddana maanta horumarku gaaray ku tallaabsaday waata inuu madaxweyne dalka Kenya ka istaaguu maaragtay maanta ayuu ku rajaban yahay haddii ilaahay iraado hadda sanadkan soo galaan maaragtay inuu istaago marka sabarkaas loo baahan yahay haddaad sabartid ilaahay meel fiican buu ku garsinayaa marka dhalinyaradeena Soomaaliyeed dhibka haysto shaqooyinkan yar oo maaragtay dalka maaragtay ka jiro inay ka shaqeystaan ma rabaan shaqooyinka ajaaniba loo maaragtay loo keenaya inay dalka dalkeena kheyraad buu leeyahay bad baan leenahay alxamdulillah markabada ku taalo Soomaaliya waa aragtay Kismaayo Muqdisho waa aragtay kheyraadkii malaayiga inta doonta gal lahaayeen oo dalkooda kheyraysan lahaayeen oo dalkooda wax u qaban lahaayeen yacni ma rabaan shaqooyinkan yar waxay rabaan inay dhaqso ay taajiraan oo inta dhowr guri dhisaan oo maaragtay adduunka wax qabtaan ay rabaan taasna qof sabraya helay
marka walaal dhalinyaradeena ma rabaan, laakiin aniga in badan waan ku wacyigeliyaa inaan jeer dhacdooyinkan. u hagaag waxaa jirta in hooyooyin Soomaaliyeed aad arkayso iyagoo oynaya oo bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya inay badbaadiyaan caruurtooda oo ku xiran dhanka iyo Liibiya oo ay haystaan ragga loo yaqaano magafiyaasha. Dareen aan kaa qaado markaad aragto hooyo Soomaaliyeed oynaysa isla markaana markaasi ka hadlaysa dareenkeeda ku aadan caruurteeda oo xiran isla markaana iyadana aysan waxba haysan. wallaahi billaahi runtii horta markii iigu horeysay oo aan daawanayo dadka tahriibyaasha dhalinyarada, markaan arkay in badan tahriib buu arki jirnay, laakiin noocyada hadda waayahan socdo waa arrin maaragtay aniga aada ula yaabay. Dhalinyaradii waagi hore lama dili jirin, baddii waa bakhtinasiib maritaankeedii. Dhalinyaradu waxay ka fikiraan in badda yani hal mar bad yani ma gudub doontaa, ilaahay nabad ma ku geyn doona ayay ka fikirayeen. Hadda marka xagga tagaa magafiyaha ku dhegan, qof waxba haysanin, hooyadiis qaxooti joogto, gabar hooyada qaxooti joogto, hadda iga darnayd oo aad ugu xanuunsaday oo maaragtay gabadhaadu kawaankay saaranta, hadday kale ahayn lacag soo dir. Gabadhaadu kawaanka saarayn, hadday kale lacag taaray 30 isuga, taaray 2 ilaa 3 maaragtay isuga kuma sugayno, taaray 10 hadda soo dir weysay, gabadha kawaanka saarantahay hooyo ha iga dilina. Kabanka saaraya war hooyoy, hooyada camalaan ahay war hooyoy, war hooyoy, war hooyoy ya oo maamo maarta waxba haysanin oo markaas maarta muslimiinta u qaylisay, yaa muslimiin, yaa muslimiin, kulli xanuunka leedahay kulli waa dareemi kartaa maslaxa. Marka wallaahi billaahi markaan arko aad baan ugu xumaada. Laakiin dhalinyaradii iyagoo og in ay halis tahay tahriibka, haddana waxaad moodaa in ay weli kusii socdaan, maxaa keenaya? wallaahi horta dhaqaale xumada dalka ka jirta, shaqo la-aanta, amni la-aanta, kulley hadda Soomaali waa dareemaysaa. Kulley horta Soomaali xaaladeedii ilaahay baa u maqan Soomaaliya. Waxaan ilaahay ka baranayaa dalka Soomaaliyeed inuu ilaahay nabad nooga dhigo, aan dalkeenna maaragtay saan ugu shaqaysan lahayn oo nabadiisi aan ku joog lahayn. Laakiin haba ahaatee nabada maxaa la yiri, nabada naasil nuugilay tirad raxwinta, nabada naasil nuugilay dal hadduu nabad lahayn maaragtay kuma noolan kartid habeen maalin, adoo shaqaysanayay wiil muqaxi ku jiro oo shaqaysanaya ee awakas amaanta maaragtay muqaxidooyin oo maaragtay dhib loo geystay oo lagu qarxiyay dhibka loo geystay kulley waad aragtay. Saas daraaddeed wallaahi runtii arrimo fara badan ayaa igu dhashto markaad arko dalkeenii xumaata ayaa dareemaysaa. Marmar Soomaalima taa maaragtay haddaa ka bixi lahayd intay ka cadaysaa Soomaalimada qabiil ka sheeganaysaa yaa uga tegaysaa. Runtii wallaahi waa xanuun, maxaa yeelay 15 jir oo dalkiisii ka dhoofay maanta oo maaragtay waakas baddi dhexdeeda la dilayo, cudurooyin gacmihiis markaad aragtid, wallaahi billaahi waa arrin aad ugu xanuunsado. Wahagaag dabcan daawadayaal kale iyagu waxay afkaartooda kasoo dhiibanayaan sida ay u arkaan qodobkan. Qaarkood waxay leeyihiin dhalinyarada waxaa u sababa in ay dalkii ka baxaan odayaashii oo aan fursad u siinayn dhinac walba, haddii ahaan lahayd ganacsigii, siyaasaddii, waxyaaba la mid ah. Ma qabta arrinta sadi? wallaahi odayaasha runtii horta kuwa haddana soo barbaarinayo oo dalkii maanta aan tusmo noo ah aan ku dasanayno oona tababar lahayn waa ayaga. Odayaashu runtii alxamdulillah hadda maanta fursad waa lana siiyey. Baarlamaanka Soomaaliya hadda maanta waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah aa ka buuxo. Haddii horaana fursad na siin, hadda maanta fursad na siiyey, marka maxaa ugu faidaysan lanahay oo dalkeen uga cararayna oo magafe maanta hooyoyinkeen u dhibayna iyo aabooyinkeeni oo waxba haysanin. Hooyo aabba hadday wax haystaan aad og tahay ayaa lacagtaas ka qaadan lahayd, ayaa lacagtaas maaragtay waad ku shaqaysan lahayd. Maaragtay lacagtaas oo maanta maaragtay dad maaragtay muslimiin soo aruurinayaan oo waakas walaalahooda ka naxeen u beer daqadeen, qofka damiir maaragtay maaragtay ku jiray oo walaaltinimo ku jirtay oo maanta u daqanayaan maaragtay u daqadeen oo walaalahoodii, ayagaa lacagta ka bixinaya. Marka aniga fikirkaas iguma jiro oo maaragtay fursada mana siinin iguma jirin, waayo Soomaaliya fursad odayaashu ayagunba hadda dalkii hadda maa loosoo jeestay horaan maaragtay isqabsi iyo doorasho in badan kuma jirin, laakiin dalka dal buu noqday, fursad waa na siiyey. Marka haddaan rabnaa inaan wax qabsano inshaallah dalka in wax laga qabto wey. Wahagaag Ibrahim,
وحتى نين دلنا يرى مجال هذا نيروبي تكون وشهاي طبعا أصحاب هذا تحريب تعذيقة أو لقيا وقاركود إني سفر كاس كوجول يستين قاركود نيجي كوجول درستين كوا كوجول يستي سفر كاس إما أنت مال هوا نكسين جو عن ديك كرنو ما هي كوزا شيء كان والله ما هي كوزا شيء كان إن الحمد لله أو نرشد أثبت الشيء وبيعرف يعني إله جيي وشرعي لسي وشرف يعني هيستان توصل نكذب أما دور سنة كذب دل كود هنا وسؤال أبتان أو بس ناس كفران سياستك إمارتك كعب جلان ما دحين دل كود ويس تاجان إن الرجيزين بأي شيء يعني بدل مركا رنتاس رنتي أنا جن أذبح وفرحة لكن إن أنا لفتها لجماعة ماشي إلهي يقول تلقله وأنت جيا هذا يرو بله يقول تلقله إن كنا ولده إن أنا كوشة قصته أو إلهي حوله يقصيه أو حتى أنا كسو جاري إلهي ويجينا يا لكن ذلك بالجر إمارة اللي جرها لكن إن ذلك إن أمره دون وبع إن الرع ووالدين تي ما تقولين يان أو مارتي يا مسلمين أو دتك إن قف والكذا كلا يا دبيسا دتك كلا بحيل هي ولا ليال هذا حمق لا يبرح لازم يديها كبر فان هذا نستحين اللي هذا وكان لي سؤال هذا وحن سومالي إلا جور ما يسعدون تا أرنتا بدان إلا جور ما يسعدون تا إنتاس بقلال أيام كبحني قرش لو هستو مقفا ايا كبحني ايا مرت العقو ارورني سوماليا يقول ما تسك ديتو تندرك سوماليا مرتي محاوها لقيسان والدين تنمحاو دي بيسان قبر فلانا ذا قرتي ولا شو ذا والله مركي نستعرنت اساس اوه هذا الشيء والله رنتي ادبا مارتي اندن مارتي السيار نقضي بك لكن دم لها هو ادونك مارتي wa in yar la joogaya marka aniga waxaan ka codsan lahaa ee umada Soomaaliya meel kasta joogan dalka in wax loo qabto walaalahooda dhibaateysan oo leeyeen walaal waa Soomaanahay dhagaxaas iga dulqaad dhagaxa isaaran dhagaxa iga dulqaaday wiil yar wallahi 15 mm staatin meel hata inuu jiro ma artay loo maleeyna oo leh waa Soomaanahay walaal maaragtay ilkeheygan waa la iga tuuray saas baa la ii jirdilay dhagaxaan uu saaran yahay ilaa mud ilaa goortuu saaran yahay saddex beer uu saaran yahay ilaa saddex beer ayuu dhagaxay saaran yahay ilaa baan kugu dharshay arintaas ka hor qof islaanama ku jirto oo dhiig Soomaali qabo arintaas maartay ma ka muslaha kama muslaha marka wallahi billahi marka arimahaas aan arko runtii waa arin murugo badan dhanka kale ma la dhigi karaa hadii dhalinyaradan hadda xeerino kale la caawiyo oo dhaqaale loo ururiyo oo laga sii daayo waxay dhiirigelin kartaa arintaas dhanka kale in dhalinyaro kale ay meesha tagaan si ummada Soomaaliyeed dib ugu soo codsadaan in la badbaadiyo ha arintan istaxkada shuway markasta waxay tiri dhalinyaro badbaadiraa haddana kuwa cusub si iimaanaya waa soo maartay waa sii soo yaacayaan oo markasta maartay badi ku soo jiraan waa iimaanaya waa la haystaa habeen maalin illa goorte ay dhamaan doonta Soomaaliye aan iswaydire bad nafti maxaa u haligaysan waalidintii hooyaday aabe ay u soo dhintay ay u soo rafaaday awan baan ahay aabe dhintay hooyaday soo gorisay hooyaday qofka maanta garab istaag laha oo u shaqeyn laha ilaahu meeshii noqoto waardi aan noqdo hadaan rabo ma aragtay askari aan noqdo hadaan rabo ma aragtay hooyaday ma aragtay qorya u soo guro aw iibiyo beer aan u falo qofka hooyadiis maanta garab istaag laha waa aniga maamaday ku soo rafaadaysay oo hooyada oo wiilkaadi baddu ku dhintay daam qashin kor wallahi waa dhib aad qofkii dhalay wiil waa hooyo qofkii halyeey dhalay maanta madaxweyne dhalay geesiga dhalay waa hooyo hooyonkeed maanta wallahi billahi way tiri tashi runtii dhalinyaradeena ma artay maanta ayagana ma arkayaan ayagana waxay u jeedaan oo yurubtaas sa yurub ku tag lahayd sa yurub ku tag lahayd marka wallahi billahi adaa wax maada marka maamooyinka ooynayaan oo ogona adeeg ku qorsheysan tahay in mar uu aad baxdo oo yurubtaas aad tagto aad kasoo shaqeysato maadaama hadda ay shaqo iska yar aad ka shaqeysato oo Nairobi aad joogto aan ogsoonahay in Nairobi qarashkeedu aad u badan yahay safaan ku qorsheysan tahay anigu runtii horta samaqad kale iska leh mar ma qorsheynay inaan yurub aado oo ma gefmaro kuma talagalin ay ma garatay yaani maskaxda ilaahay ku soo riday inaan magaf maro yurub ku tago hadaan yurub tagana inaan sharci ku tago ana passportkaygi sharcigayga habaysanahay marka baan raaco markaas laakiin magaf mar oo yurub ku tag dibkaas
والدينتها ولا هذا كأي والله مرة كم فكر لكن يوروب سيد ها هو كفكرة أين أنت هو ها هو كفكرة دولة ده دلك كجرتة دولة دو حيوب بدن تستطيع تشكت لنا يارو وحيابها رزول سهر هو كلمة كان سوقا أنه وشي وحا كم إذا إن لنا يارو شاق أبور لو سمعين كارو نعم شاقوين كي شاق أبور مركان فيرنو لنا يارو ده دمامتة دو حيوب بها ينهينو كديا مركات فيرسو إن حفيسي ده إيكا شاقين إيمي الله ميتا هدي دولة ده شاق أبور أي سمعيسو شاقوين كاس مثل إذا بقول كي وبقول يكو قانعي كران لنا يارو ها ويكو قانعي كران بقول كي بقول سابتو دلك مرحلة في رمضان وصومر دلك سومالي مانت رجاي لذا سومالي مانت رجوين بي لذا وحا إلهي كبرانيا دولة سوماليات إن إلهي وعاويو و دولة دي ماركتي شعب كي قنع السنة سيدي شعب شعب كي قنع عين أي كسو بحضو سؤال شيء ويدسي لأن يرد شغال سو مكو قنع عين مكو قنع عين ويكو قنع عين رمتي هرتا سؤال شيء مركات أدان كاري شبابو ويكو قنع عين بحي لي قف دولة وشقينا يو يو قف قف شعب وشقينا سكوال معهم دلك هذا وشقينا يسا حفزك مارتي مدحوينها جوجو هذا اسكلا لقى محيكو مدحوينها حفز وكسية شقو كسية وزير كديري مارتي وزير كمالد دي مارتي او هذا ليش قيسيت اما ليش قيسيت دانك مارتي امنيغا اما ليش قيسيت دانك مارتي ورشيدوينك دانك استبا رنتي شقوين كاس دانيرا دا ادي وسو دوينا يعني. لكن من ذكر مركز في رسو ابراهيم حق بارز اللي سميه قالوا حاله وقاعدين dad shaqooyin wanaagsan haysta oo ganacsi haysta oo dhaqaale aad u far badan haysta inay ka mid yihiin dadka tahriiba marka qofka shaqo la'aanta waa la gartay oo shaqo la'aan ayuu dalka uga tagay qofka shaqada haysta maxaa ku kalifaya isaguna inuu tahay waxa ku kalifayo hada maqaaxida la furay maxaa la jiray laga furay oo hada la qaraxiyay visa house wiil go'da ka tagay dalkoodi afurteen way qarash garayaan lacag muxuu sheegay 100 iyo door kun sheegay ee marti dollar mareekanka ah ay ku qarash gareeyaan haddana koow falkaad ku laabo waa inay dad si sameeyaan dalka marka ay dadkaas lacagta haysta waxaa ku kala faa'iido dalkooda inay ka tagaan amna ay marti amaankoodi oo sugnayn oo xoolahooda aan dhaxdo loo soo weeraray dad kasta ma qaxid ku cunteenaya oo macmiishada ah ayaa meesha lagu dilay maamul wareysana maqlay ee marti saxafada wareysanayaan oo leh gabadhay ma walaal la tiray gabadhay in la dilo walaal la inta la dilo maartay walaal la hooyo ila wali cid maartay naftu inagu jirta waxna ma gaarin hooyo qalbaan ku jirna oo loo imaaday oo maartay madax laga toogtay dalka dadka hantida leh oo tahriibayaan waxaa ku kala faayo tahriibka amaankooda oo sugnayn amaankooda ay ilaalinayo dawladda Soomaaliya maanta idaa u baahan gargaar ma gartay marka dalka dadka hantida Ilaahay siiyay sababtay ugu tagayaan oo xoolaha maarta Ilaahay xoolo siiyay ugu tagayaan meel ay ku ganacsadaan ma haystaan ha ama la aan ugu cararayaan maxay lahayd meel adiga hal mal ingiriisi hal mal dollar ingiriisi oo laga tagay ee maarta oo laga qaxiyay mal kale ku harimiyad ee ku fariisa kuma fariiso waaye ee waalidiinta qaar waxa la leeyahay kama warqabaan dhalinyarada ay dhaleen taasna waxay soo dedejinaysaa in dhalinyarada laga dhadhacsiyo in si bilaash ah lagu wadaayo Liibiya lageynayo kadibna Talyaani u sii geli doono sidaas Yurub u geli doono waalidiinta maxaa u diidan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtoodaas leedahay waalidiinta daani ka qarinayo ana ula sheegaynin hooyaday ma rabto inaan ka tago aniga aabe ma rabo inaan ka tago ilaa uu ogyahay in badaan lagu badbaadinay qofkii Ilaahay badbaadiyo mooye in badaan maartay qofkii galo Liibiya tago oo carab gacan u galo inuu badbaadinin abu ogyahay hooyo ogtahay marka waa ka qarinaya aniga abahay iyo hooyaday sababtoo ah waxa ay dhaadhicsan qof dhalinyaro ahay inaan dalka ma aragtay aan hal mar laan ka tago Yurub aan tago hooyo abu soo shaqeeyo saas daraadeed marka waalidiinta kama warqabi karaan maxay leeyahay waalidiin bani aadam wey ma gartay abu xanuunsanahay haddana aan dhihin aan xanuunkii aan qarsado abu ma ogaan karo ilaa aniga aan socon waayo oo xanuunsanahay abu arko marka saas daraadeed waalidiinta dhaqdhaqaaqa ilmahoodii sida kale ma qofka bin aadanka ilaahay ba garan karo ma garan karaan marka waalidiinta ma gartay qof yarkii yaan iska daacad ahaa oo hadduu hoos u sheegto maartay walreega ha tagin bal leeyahay ha tagin marka hadii ha tagin ay leeyihiin marka hooyo abi rabayaan
inaan ka iska qariyo aan saas maartay aniga tahriibkay u galo waa danta ay u kala feeso ha qaar waxay ku leeyihiin ba hooyo saas miyaha ilaahay qabtaa yar ha qaar iska maskiin waata ha laakiin hooyo walba ma jecla wiilkeeda ama ubadkeeda inuu meel xun ku dhinto marka runtu la isku sheego laakiin markaad fiiriso dad badan hadda waxaa laga yaabaa inay daawanayaan gaar ahaan waalidiina laga yaabaa inaysan isticmaalin social media iyo waxa ka socda ama akhbaar badan aysan ka haynin dhanka iyo tahriibka iyo dhibaatooyinka lagala kulmo waxyaabihii ugu dambeeyey aad ku aragtay dhanka iyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan oo qaarkood adiga aad ka wacyigelinaysa dhallinyarada maxaa ka mid ah oo waalidiintana daawanaya aad la wadaagi kartaa ana waalidiinta waxaan la wadaagayaa horta inay ilmahooda ka warqabaan ilmahooda inay markasta maaragtay xanuunkoodii maaragtay dhaqdhaqaaqoodii qofkay saaxiib layihiin qofkay maaragtay maanta la soconayaan qofkay maanta maaragtay la sheekaysanayaan maaragtay inay horta la socdaan waalidiinta waan ku wacyigelinayaa ilmahoodii hadday la tashtaan hooyo tahriiban aada inay ogolaanin inay ogolaanin ay reebaan ilmahooda hooyo ku dacaynayaa ha tagin hooyo joog hooyo meeshaa u socotid waa meel halisa hooyo maaragtay meel in maaragtay waalidiintii maaragtay ilmahooda inay kort ka wacyigeliyaan ma gartay ilmahooda la socdaan dhaqdhaqaaqaba wahagaag marka taas waan ku dhiirigelinayaa waalidiinta dhibaatooyinka ilaa hadda adiga aad ka warqabto ee meesha ka jira liibiya oo kale maxaa ay waalidiinta u sheegi lahayd liibiya dhib weyna ka jiro ana maana tegin laakiin waa la socdaa xaaladda liibiya maanta aad baan ula socdaa liibiya wallaahi haddaan dhaho dadka jooga islaam ahaan dinba iga soo gaarayo bil ramadaan aan ku jirna oo barakeysan laakiin dhibaato farabadanwaa kusoo laaban doonaa aad baad u mahadsan tahay daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka codka barbaarta oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee muqbahayaha stn uu ku leeyahay magaalada nairobi barnaamijka ibraahim maxamed xasan namanga ayaa dabcan barnaamijka marti igua waxaan uga hadlaynaa dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee laga soo warinayay dhinaca tahriibka barbaarta soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi liibiya ee ay haystaan dhallinyarada soomaaliyeed ee u gacangalay ragga loo yaqaano magafayaasha goor dhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa qaybaha kale ee barnaamijka inooga harsan bishaaro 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 ku soo dhowaada tv-ga caalamiga tv-guna waa tvge tvs kuma jiraana waa stn waxaad ugu soo dhowaateen afkiina hooyo oo bilaash ah wuxuu ka koobnaan doonaa xuruuftayadii alifbeetada sida ba ta ilaa ya waxaa lagu dari doonaa a ilaa i ilaa o ilaa u baa lagu dari doonaa xilligu soo gelaya waxa way tahay saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo ama 4-ta subaxnimo ilaa 5-ta subaxnimo intaasoo dhan barnaamijku wuxuu hawada ku jiri doonaa hal saac oo kaamil ah waxaa ku sii xigi doona shaqaladii a e i o u barnaamijkan waa barnaamij caalami ah waxaana loogu magacdaray baraha tv-ga stn barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa barnaamij aan uga hadalno afka soomaaliga wuxuu noqon doonaa mid la dhigo lana macneeyo buugga iyo idinka maqna waa qalin qoriga iyo qalinka loo yaqaana benselka raabaha iyo isa kaa maqna ama tirtiruu iyo kaa maqna qoran qortana ha iska fogeyn waxaa kaloo kugu darayaa ina buuggaagu uu noqdo buugaga yararkaayo la soo gato 20-ka shilin ama 10-ka shilina waxaan kaa codsanayaa inaad samuuradda ku soo dhowaatay ama tv-ga agtiisa aad soo fariisatid dhegtana aad u raaraacisid maqalka iyo ishuna inay isla socdaan waxaa idinkugu bashaaraynayaa in nini ka dhaadhacsiin doono ama fartii farta qaabka loo qurxiyo qaabka loo dhigo qaabka ay u laba dhacdo qaabka isku kala beddesho qaabkay shaqalka gaaban u tahay waxaa kaloo meesha ka marnayn inaad taleefanka markaad ku soo wacdid ood yeeriskii aad qaadatid wixii khaladana lagaa sixi doono wixii saxana tig laguu saari doono
برامج كان حسوق اللي دونا ما أنت سبتي ده وحنا صعد دونا هل ساعة يوها وده كتير يا وحسوق اللي يا ساعد ومركيت هاي طبنكا إلى كوي طبنكا أما أفرت الصبح نمو إلى شنط الصبح نمو برامج كان هناك مغنان هنم موجان استي أنا يانا كداون دون تان برامج كوا برامج كي لوجو مقدري براها تيفيجا أما معلن كتيفيجا وحنهاي وهديك جوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديك جوسية دا وحنهاي وندى معلنكا ismaay si ala socoto shan iyo toban kii maalmo meel jabaad ku dagaalamaan bay warlord ba qabsan jiray mid kale aaman jiray qabiilka sinta soo arurto waa ka saari jiray mid kale aaman jiray waa ka saari jiray galoob bax bay ahayd anagu hadaan nabad maamulka aad aragteen ba kanis waxa degmada maanta horumar dhismaa magaaladan kismaayo sidii loogu yimid ama ay ahaan jirtay maanta saddex jeer bay islaaftay waxaana islaaftay intii maamulka aan jiray meel nabad ah ee gudahaan Jubaland ee waxay u jeestay hadda horumar ee waa meel kulmisay sida la og yahay dhamaan Soomaalida idil Fulanti walaal isma dheen markaan Kenya joogay ismaay adkeelisa iskuul fiican oo u qalma iskuulada Kenya laakiin ay isurta gashay inay waxbarashada dib u wato ee wadankeena joogna walaan ma rawo wax kibaanda wax wada kumara meesha arma mar karnaa meesha arma ka soo noqon karaa anaga isku taalan laakiin xaq waxa aadna nolol talnaa xaran koona sigaar iyo kala hada laakiin fred ma yahay dadka soo xamshiga in wadanka ay soo laatan wax fiican la amin wadanka hooyo gorshaqtadu ama saacadu waxa ay sheegaysaa 8:35 daqiiqo magaaladana waa Kismaayo waxaana ku suganahay mid ka mid ah garoomada macmalka ay ku ciyaaraan barbaarta hadareemaysa nabada markale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal weli waxa daawanaysan TV-ga STN oo si toos ah idin ka imaanaya barnaamijka codka barbaarta oo toddobaad weli baahadahan oo kale aad si toos ah uga daawataan muqbaahiyaha STN waxana barnaamijka aynu ku soo qaadanaa qodobada aad u xiisa badan maanta barnaamijka waxaynu ku eegaynaa tahriibka iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee laga soo tabinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xabisan gudaha dalka Liibiya ee gacanta ugu jira ragga loo yaqaan magafayaasha waxaa istuudiyaha ugu la sugan Ibrahim Namanga oo ka mid ah daawadayaasha TV-ga amaba iyo dhageystayaasha guud ahaanba warbaahinta Star isagoona Ibrahim Namanga ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wacyi geliya dhalinyarada doonaya inay tahriibaan waxaan barnaamijka ku falanqayn doonaa arrimo kala duwan isla markaana dhanka kale barnaamijka daawadayaasha waxaynu fursad siin doonaa inay qadadka soo beegsadaan halka sidoo kalena baraha bulshada ay ku wada xiriiraan gaar ahaan Facebook-ga aynu akhrin doono daawadayaasheena inoogu soo gudbinaya fikradahooda kala duwan Ibrahim dad badan waxay isweydiinayaan tan iyo markii ay soo shaacbaxday maalmihii ugu dambeeyay in dhalinyaro ay ku xabisan yihiin Liibiya oo dhibaato ay haysato waxaa la dhahay hooyooyin Soomaalida ka ooynaya meel walba markaad fiirso website-da markaad fiiriso baraha bulshada ay ku wada xiriiraan Twitter, Facebook iyo meelaha la midka ah. Maxaa ku dhacay aabayaasha Soomaaliyeed oo iyaguna ay ugu dan qalnaayeen arrintan? Waa su'aal fiican. Arrinta aniga hadda imaashaha studio-ha maanta aniga imaaday horta aan codsaday. Sababta aan codsaday kama tahay. Maamooyinkii habeen imaalin ama aragtay
idaacadooyinkii taagan oo warbaahinta maaragtay la taagan oo wareysi laga soo qaadayaa oo oynayaan raggii dhalay aaway. Hadday ayaga dhalina wiil Soomaali ah, wiilal Soomaali ah oo 300,000 to 400,000 oo xabisan oo Liibiya joogaan oo dhagaxa isaar laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah soomanahay wallaahi waxaan oonay malahan leh oo maanta qof xataa wadaada oo sheekh ah culimadeena Soomaaliyeed kamid ah ama caamaba ha noqdo odayaasha Soomaalida kamid ah oo maanta ma aragtay inuu idaacad soo fadhiisto ama social media soo fadhiisto oo ka qiiroonayo xataa ka hadlayo inuu koo iska daaye oo maanta ka hadlayo inuu maartay arrimahaas ka hadlayo war dadkaas aan caawin ole ilaa hadda baan arkin dadka dhibaataysan waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaalida waxaa ugu baaqaya inay isku tashtaan aabooyinka lagu tashanin. Dhalinyarada anaga usu taagan maanta ilaahay ka soko inaan wax usu qabano inaan maaragtay dalaalaheen dhibaataysan oo Liibiya maaragtay joogaan oo gabdha oo maaragtay xanuunsan wallaahi dhibaatada horta xanuunkan ay ugu weynaa oo runtii aniga aad ugu qeyrooday gabar kaamelaha telefoonka lagu hayo oo xaalada lagu la lasay tahay se lagu hayaa walaal aniga waxaan kaaga sheekeeyaba yah ma qabi waayo waa ijeedaa dad wajigeega u jeedaa wajigeey saa u jeedaa musqusha hata waa ligay tiri musqusha hata waa gabar cawra dabcan waa xanuunka ay leedahay in gabar Soomaaliyeed oo da'yar dhibaatadaas loo geysto wahgaag dabcan daawadayaal ee waxaad daawanaysaan barnaamijka codka barbaarta oo maanta aynu uga hadlayno ee tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waxaana barnaamijka martay ugu ah Ibrahim Namanga oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wacyigeliya dhalinyarada tahriib doonka waa taa Ibrahim dadsi waxa wallahi runtii waxa iga ooysinayo waxa waa gabar Soomaali ah oo maaragtay oo maskiin ah oo halkan ka tahriibtay oo tagtay maaragtay Liibiya oo 2 sano ku jirto walaal waxaan uusanahay walaal musqusha cidii oo maarta tawaal igeeya walaal waad ba waxaan uusanahay wallahi gaajay hay saas waa wallahi walaalayaal wal waxaan noo qabto maama gabdheeda meesha taagan oo maartay runtii wallahi billahi waa arin horta aad u xanuun badan runtii waxaan ka codsanayaa odayaasha Soomaaliyeed maartay aabooyinka waxaan ka codsanayaa in dadkaas loo taliyo madaxdeeni runtii waxaan ka codsan lahaa in maartay dadkaas dowlad Liibiya la xariiro caalamka in loo sheego warbaahinta in loo sheego oo maaragtay bib oo maaragtay runtii dalkaas dadka masaakiinta saas leeyahay dadkii dhig jireen aaw human rights-di aaw oo maaragtay oo xuquuqda bini'aadamka uu oolayna xuquuqda bini'aadamkan ka hadlayna dadkii lahaa aaw intee aadeen ma dhamaadeen dadkaas ma arkayaa miya social media la soo duubay habeen maalin ummadan Soomaaliya waa la nacay anaga taa ila tahay caalamku wuu soo nacay maxay dhibkooda batay leeyahay yaa masaakiinada qaxootiyaan ku haynay haddana xagga si aad in la fiiro laga hadlo Liibiya xilligii oo maartay dowlad ka jirtay oo ficnad waa tii la burburiyay oo dagaalka dhacay oo la burburiyay hadda jabhadaha joog maxaa waxa loo qabil lahaa Liibiya maxaa nabad loo dhigi lahaa markay burto waa laga darsatay qof kasta dadkii meesha dal ugu dilinaya dadkii maad Soomaalida meesha Liibiya albaabi ayba waa aragnayba in maartay ilaa xaggiisba maartay runtii dankasta baxna qoto Liibiya tan baabaad haddana ummada Soomaalida baabinaya dadkii kulaynaya waa dad islaama wiil Soomaaliya dadkii arabti hoggaaminaya oo gabdho Soomaali walaashooda meesha lagu kufsanaa dameer xumadoodi dad dameer ku jira ma ahan aniga dawladda maartay Soomaaliya ee madaxweynaha Xaye Abdullahi Farmaajo waxaan u dirayaa inay ka hadlaan ayagoo arkayaan social media habeen imaal oo maamoyinkan oynayaan dadkan dhagax saaran oo live ah oo la arkayo habeen maala la socdo ayaa cid ka hadlay simaanta la waayay qof xilwaana ka hadlo aa la waayay ay qof dumar oo xilwaana ka hadlays waa la waayay marka arrintu naxariista Soomaaliya saan soo dhaama Soomaaliya waxa waa dhib qof waalkaada haddii aad ka naxweysay adiga Ilaahay kuuma gargaaray maxay ilaay dhibkaadi waa dhibkeegi saane ugu daqaday maanta aan had istuudiyaha aniga dana ay ugu jirto inaa imaado orbahinta ka hadlo oo aniga maartay oo mashaar ka qaata ma aha sababta ii keentay walaalayaasheeda oo halka maanta lagu haysto gabdhiga wiil oo 15 jiraal oo rabaan noloshooda inay kor u qaadaan oo waalidintood wax siyaan maartay oo u shaqeeyaan ay rabaan amaantii qof ka hadlo waay caalamka runtii waa arrin xanuun badan maslaxow Ibrahim markaad fiiriso 10 sano ka hor gabdhaha sida hadda ay u tahriibeen uma tahriibi jirin ragga waxay ka adkaysi badan yihiin dhinaca gabdhaha
مدوين كانوا حقات أمه اللي هي آت وتهريبين يعني في أهان تودا ما حاكيني إن حلوين أي صوبة تان تهريب كبنك هاوينك هاوينك وحاكيني قبر قروا هذا شوكتو حلقيا با ما مدى هذا مارتي قحوتوك شوكتي أنا وحبه يسنن قبر قحوتوك شوكتو قبر دي هذا ميل مارتي مدى ساسك اسكال ديقنا سي اسكول اسكول كوشرتي وحبه يسنن قبر دي مركو حيقي ميسي وحلقيا باب إن هوي يدو وين تهيبا ويحيك لك سيريهين لبك هوي ده ما أرته هستو غرق هذا هستو أرته هذا إذا نسيجوكتو أو قحطها سيجوكتو أو ما أرته وحبرشو وين أساس ما أرته قحطي كشرن أيه إذا ساسن بالو قرصنا يا مركو حيد هذا إذا ساسن بالو قرصنا إذا نسيدي هيدا أكل أمبا نقطة تقريب كانوا بكو سيجريسا ساس درادة بال نسيب كذا قبطاي بالكالي ما أرته تهريب كاسك سيجل إني لا يكون بحسد على جي عباد أو ما أرته يروح قشيد أو هوي ده واحد قبتيد إلمين واحد قبتيد على جي عصوره في سيد marka dibkaas ka keenay aanta keenayso waxa laanta u sababa waxa ilaa gabdhaha in badan tahriib ay aragtay haday wiilkii weyn lahayn ma bixi lahayn waxa laga yaabaa aabihi hooyo inay gabar kale dhaleen oo ilaahay siiyay saas daraadeed markay gurigii ayaga wiil u ah ayaa gabar u ah marka waalidintood marka hadii ayaga laga kala guristo qof kale amaartay oo qof amaartay la gursado oo ilaahay reer siiyo kal tagaa waalidintood yaa ugu tagayaan marka dibka ka jir dibkaas arimahaas ka keenay marka gabdhaha inay taariib taariiban marka gudaha dalka ku laabano dhibaatooyinka kala duwan ee jira waxa kamida dhalinyaradii waxa loo kala qaybiyay qabyaalad iyo qabiil eedo aad moodo in dhalinyarada qaar kood ay aaminsan yihiin in arinta qabyaalada ay aad u heer sareeyso isla markaana reer hebel ay naceeb gaar ah u qabaan dhalinyaradii gudaha ku sugnayd ba hadii ay arintaas u kala qaybsan yihiin dhanka qabiilka sidee dhalinyarada midnimo iyo wadajir loogu sameyn karaa isla markaana dadka ay ugu soo jeesan karaan inay horumar gaarsiiyaan runtii horta taas baaqan ka dareenaa idana studio maanta fadhi alxamdulillah fala alxamd arintaas runtii maanta horta soomaalida qabiil way nacday soomaalida hadda waxaa lagu mashquulsan yahay qofkas deegaankiisi soomaali baa la kala qaybi hadda degmada waxa uu qabo degmada waxa uu qabo marka waxaan leeyahay soomaaliye 20 dhor sano ana sawir shitay dalka Soomaaliya ku dhashay cidna Soomaaliya Kenya na ka joog kaliya Soomaaliya saa aniga u dhashay dawlad ku markin aniga dawlad Soomaaliya oo shaqeynaysa markin waxaan arkay un qabaail qabiilkayga iyo qabiilka dirrayaan waa reer qabaartay waxa isku dagaalaya deegan waa dhulka Ilaahay balse isku dagaalaya marka arintaas horta Soomaaliya waxa ugu baaqaya walaalayaal qabiil dhor 20 sano لاتن تو تبسنا لاتن لحسنا لات دسنا لات شنسنا أيام ما أرتق قبل صبر بري وحمات سانة يالي أو الحمدانة دقي أو خوتنا ما تنا دقي ملك استا سكودي بيا يا وهرت وقبيل مرك سو ما راح أو باقي يا قبيل كنا إسكت ديان قبيل كوا عذر ما أرتي قف كدو كجلنا وخطر وي حتى هي اللي صار على دقل ما يا سو ما ليا قبل كنا marka qabiilka ay marntii wallahi haday maqlaan dhalinyarada qaar waxay leeyihiin dalkii waa lagu maartaa lagu dagaalamaya qabaalkaas dagaalamayo anada laga yaabaa inaan qabiil ahayn oo Soomaali isla nahay oo Islaam isla nahay oo laga yaabaa Ibraahim qabiilkiisa qabiilkeen lahay inay tiraa uqtid ii qaadid birtu adigana maartay xisbi aad sameysid oo maartay ila soo aanay ila dirtid hadaa meel kulmo warninkaana macaan isku nahay ba qabiilkayga iyo maada inta kor u maartay dib noo geystay oo aniga maartay aanay ii qaadid marka dhalinyarada فرونتور تو اودياش هو دبكه مدحه ماشي غور الى صلاحي و مارتي اودياش هو اودياش هو هو باقيا نغدا اي قبيل انا قبيل مربن دل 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 يران هي دلكان انا هو قبنينو حدا ايدن كا داشان او سوريجي دا ايدن كا داشان دلك هو قبن ويسان او مارتي كا داشان دنيرد انا هو قبنينو لكن ها ماشي سو غليس سومان marka hadii anaga dhalinyarada ah hadii nagu la wareejiyo maamulka dalki ninka dhalinyarada intu geedka booda iyo talaka booda maamada ahayd si fiican odayaasha dadmarta xukunka hayaan abyaashana waa lagu horreeyay iga dalka ragaas ayayna ka dhaxlay aniga ina ay ka dhaxlna way haday ay wax dalka wax u qabana waayaan oo dalkan saar uu ku socdo wax u dul qaadan karna ma hadan dhalinyarada Soomaaliyeed oo mudul qaadanayno dalkeen waa ina wax ka qabsana odayaashi هذا دلك الصومالي الحمد لله ما أنت دولة لوكال سوينيا هاي إلهي بالوكال سوينيا ثم دولة لوكال سوينيا هاي الصومالي ما أنت كذا نطي ورنت أسئله كرو ماذا حبيناها حي عبد الله فرماجو وحكومي مد بحاد دورتي بشعب ما دام برلمان دورتي
والله بالله هبينك للدورنا يفرماجو خلاص عن أوينهاي فرحة دردت وحيقو يسنايو وقرنواي وحيقو يسنايو حاواي ونكا ونين ودانيا ونين رجدي حلو رزو زارعها دلك سومالي ذا كي ديبيد يو دلكي جوغي يكي باديدي جوغي فرماجو الله فرماجو دوم دحوي نولو غلها فرماجو دوم دحوي نولو غلها فرماجو سومالي سومالي يسكو تشتا مركو غريسو qofkii halyeeyay aan soo baxo caalamka ma rabaan qofka runta sheegay ma rabaan waxaana maadaama barnaamijkeena kaas oo aheyn madaxweynaha dalka Soomaaliya xilwar wasaaraha maxamed cali farmaajo maxaa qadka looga saaray oo maadig shariif madaxweynaha asigana wasaaraha maxaa qadka looga saaray dalkiisu wax u qabtay ciidanku dhisay dal hadii ciidanka laga dhiso uu dhismay marka alxamdulillah ilaahay baan nasiiyay madaxweynaha farmaajo aan ooyneynay ilaahay u barneynay wallahi markasta salaatu la tukun jiray markasta salaatu tukun ilaahay maxamed abdullah farmaajo qaar nooga dhig ilaahay qaar nooga dhig wax qabiila ku taageereynin qabiila ku taageereynin wallahi walaaltinimo qaliya maxamed abdullah farmaajo inaan qabiila ku taageereynin qabiilkayga ma ahan soomaali uu sheegaya wallahi waxaan ku taageereynin wadan inuu yahay wadalkii maanta wasaar ciidankii dhirigeliyay maalinta wasaaradda wuxuu yiri maanta laga bilaabo ciidankeenii shaarlaan ma ahanaan uu yiri iyo mushaarlaan ciidana dumi hadii musharrasiin maxay qabanayaan dalka maxay u qabanayaan marka alxamdulillah dabcan ciidamadan waxa u badan dhalinyaro dhalinyaro badan dalka hadii difaaca waa dhalinyaro qof oday wax ma difaaca ilaa 10 jir 20 jir waxa difaaca 20 jir ilaa wixii ka koreeyo 20 jir 30 jir daadeen oo dalka waxa u qabanayaan madaxweyne farmaajo oo ilaahay waxa u barnaya in ilaahay u barakeeyo si iyo wasaarihiisi nin halyeey oo wadaniya ayuu soo magacaabay alxamdulillah labadoodu maanta fikirkooda waa fikirkooda maartay marka waxaan ka baranayaa oo aan ka codsanayaa in dadka oo jaalalashii ku jiro kulay London xafladii ugu weynayd London Soomaali ku soo dhaweysay nin fanaana wuxuu yiri waxa idan ka rabnaa maadaama dawladdu dhan caawada socotaan inaad taariikh reebtaan madaxweyne maxamed cali farmaajo waxaan ka rabnaa inaad taariikh reebtid wiir naagaha jaalalooyin ku jira gabdhahayni wiilasheeni kuwa magafa haysto in laga soo siidaayo jaalalka lan wixii ku jiro wixii maraykanka meel kasta ku jiraan ayaa taariikh qaataan marka madaxweynaha inuu kaalintiisa gagabo aniga ma rabi madaxweynaheeni aad baan kulagu jecelyahay runtii maartay raggan oo had dalka Soomaali waa wiil Soomaaliyeed waa la yaqaanaa waa la siyaqaanaa yaa been isku sheegin xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya la hadlaya dalka idinka ilaahay kasoo kedenka wax ka qaban karo madaxweyne abdullahi kaligiis wax ma qaban karo xasan qeyr kaligiis wax ma qaban karo inaad wax la qabataan dalka ciidanka xoogga qaranka inaad wax la qabataan koow madaxweynaha dalkan kenya xilligii oo maartay argagixisnaanta caalamka meel kasta jirta horta dhibka aniga kale lama haysto caalamka meel kasta dhibka ka dhacay qaraxa ka dhacay qof baa la dilayaa meel kasta turkiga waa la dhibka ka dhacay iyadoo amnigeeda intaas awood ah haysto london sidoo kale london saas oo kale maraykanka waa la ogaa maxaa la jiray meelaha maartay ishek meesha ciyaarta joogto maxaa la jiray dhanka iyo ingiriiska iyaduna waa qayb ka tirsan cardiff oo kale haa marka runtii argagixisada ka soo jirta dalka kenya maalintii dhibka jiray oo qaraxyo wax dhacayaan madaxweynaha kenya soo qeyraysan wuxuu yiri amaani naansana mimi amaani naansana wewe hadduu waxaan leeyahay aniga ammaanka iyo amniga iyo maaragtay nabadda qofka bilaaba ugu horreeya waa anigu yiri madaxweynaha oo nabad dalka ilaalinayo haddana anigu naga wadaa mogtahay ammaan naasana mimu dhahay ammaan qofka u maaragtay fast ugu horreeyo oo ammaanka ilaalin lahaa oo fiirin lahaa oo ka warqabi lahaa oo qaraabadiisii ehelkiisii dadka maaragtay wax dhib keenaya ka warqabi lahaa waa anigu yiri haddana waa idinku yiri anigu naga wadaa naweewe naweewe markuu leeyahay qof shaqsi lama hadlayo markaas waa shacabki waa shacabki naweewe marka tourist argagixisada wax dhibka noo keenayo argagixisada hadana diin ma lahan diin ma lahan waaga dabcan muhiimad waxay noqonaysaa in nabad dalka ay qof walba mas'uuliyad saarato marka ha marka madaxweynaha farmaajo la hadlayo markada madama madaxweynaha warkiyata uu yiraahdo amaan naasana mimi amaanka anuu igu balaabanaya adigu ka maartay idinka ku xigta madama uu dhahay madaxweyne farmaajo aan san karaba uu dhahay uu sheegay ana kale wax ma qaban karo in maartay idinka wayna la shaqeysan uu yiri madaxweynaha ka bilaabay aniga codsiga amaanka qofku horay u fiirnaayo qaraabadiisii eelkiisii ka warqabayo xigtaadii qofka xigtaaliisa ka warqabo diriskiisii ka warqabo in aad bilowdid
رزارة كحيقو برلمانكا سومالي جيبي قودي وحي فنانا وحي أبوانينا علماء شعب كدان يرادا ما سلا دينتي ما أرتي وغاسينتي دلك سوماليا واسكور قبنا قف لب وضو ما قحومون وكينايا ولا ليا دلكينا يرال سنو داد كان لب كسو وضو دادا دلي مركان ديب وقول لابا نقضب كينا تحريبكا وحيابها إدلان يرادان كعبانيان وحا كميدا shaqooyin anaga aan qaban karno waxa hayaa dad ajaniib ah oo lacag badan ku qaata qaar kood waxay ka shaqeeyaan meelo muhiim ah ee misleedahay arintaas in wax laga qabtay u baahan tahay maadaama hadda dawladda ay ku hoolantahay in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo hadana caqabadaha jir way ka mid tahay arintaas madaxweyne maxay abdullahi farmaajo horta waa in dhalinyar ah wasaaradda soo gale dawladda waa dawlad dhalinyar ah baarlamaanka dhalinyar waa xilba dalxa ugu weyn hada oo qof wadiga waa asiga ma garatay wala kaftama das kaftan bayga tahay horta shaqooyinka xirfad ay u baahan yihiin hadii dawladda ay keento dad kale ajaniib ah shaqooyada ugu fiicnay ay qabanayaan dad xirfad leh oo aqoon leh shaqada adiga lagu dhiibay hadaa adiga aqoon u lahayn wax ma qaban kartid laakiin hadaa aqoon u leedahay waa lagu siinayaa dii aqoon leedahay waa lagu siinaya macnaheedu hadhihiin dad ajaniib ah dalka la keenay China la keenaya Morocco la keenay Italy ba la keenay intaas ma Turkish ba la keenay hadhihiin shaqadaas oo la keenay dad aqoon u leh oo soo akhristeen la mismaal wi la mismaayn karaan ayda ma sameyn kari hay ha markaas daraadad shaqada laakiin shaqooyinka qaar dhalinyarada waxay leeyihiin anaga qaban karna waxaan fursadahaas la siiyay dad ajaniib ah oo aan dalka u dhalan shaqooyinka dhalinyarada qaban karaan wal yaqaana dadna Soomaali tan aan kala karno waana qana xafiiska marka tagaysid waxa laga rabaa inaad shahaado heysid xafiiska marka tagaysid waxa laga rabaa inaad qof soo akhristay aqoon leh shaqadaas Ibraahim Amaanga ma ku haboon yahay ma qaban kara hayaa wasiirka amniga laga dhigay amniga iyo waxa maartay cilmiga adamlihi ma qaban kari laakiin waxa ila tahay inaad qaban karo waxa ila tahay inaad qaban karo af Soomaali waxa lagu ma qaban karo magarka marka aan yar waxa ugu baaqaya af Soomaaliga iska deyno dadkan la keenay aan wax ka barano Ibrahim aan la shaqeyno hadii aan ka dhaxgalo dhalinyaro jirta gudaha dalka wax ku bartay oo jaamacada ka baxay ee dhalinyarada qaar kood waxay ku eedeenayaan quruba joogta in fursadihii ayaga ay qaadan lahaayeen nafsadahantood ay qaateen in Soomaaliya ka tagay ama London ku dhashay wax ku soo bartay ama Mareykan ku dhashay oo soo laabtay maanta baasaboor wato shahaadooyin qaali ahna wato wuxuu qaadanayaa la leeyahay fursada wiilku wax ku barto kismaayo Muqdisho iyo Boosaaso taas Soomaa aqaba jirtay ilaa aqaba jirtay weey hadii dadka aqoonta leedahay oo shaqadii ma aragtay adiga aad aragtid inaad qaban kartid xirfadada aad leedahay oo shaqadii lagu siinin oo in badan codsatay inaad horta geysato codsiga hadaad inaad wax aan baareysid ma ahan shaqada aniga u baahana aniga shahaadaan leeyahay dalkayga ku sugnahay dalkayga ma tagen oo shahaadadii xafiiska madaxweynaha ma geenin wasaaraha ma geenin wasiirka dibadda ma geenin aan kula shaqeeyo wasiir dibadda maadaama wasiir dibadda tahay arintan aan kula qabto shaqada aan u baahan aniga isii ma dhihin aniga xilbanaanoyinka ma artay xafiiska inaan u tagay shaqada aan u baahan ma dhihin ma tagin wax barashay qaar laakiin shaqadii ma la isiinin hadaan halkaas ka fadhiyo qofku iimaanay ku soo raadinay ma lahan shaqada waa inaad raasitaa shaqada waa inaad raasitaa aad baad mahadsan tahay Ibrahim Namanga sida barnaamijka aad naga qayb gashay waxaan kaaga mahadcelinayaa dabcan in barnaamijka kale aad naga qayb gali doonto aan filayaa dabcan daawadayaal intaas waxaan inooga eeg barnaamijka codka barbaarta oo si toos ah idinka imaanayay STN waxaan barnaamijka idin la socodsiinayaa anigoo ah maslaxa Abukar Haaji waxaan marti ugu ahaa Ibrahim Maxamed Xasan oo loo yaqaan Ibrahim Namanga wuxuu ka mid yahay daawadayaasha STN sidoo kale waa dhageyste ka tirsan idaacadda Star FM isagoo si toos ah ugu xiran guud ahaanba warbaahinta Star Ibrahim aad u mahadsan tahay mar labaad tan iyo inteenu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waxaan idin ka tageynaa sida iyo nabadgelyo.